دوا waxa la weeraray warshadii ugu weynayd ee soo saar jirtay saliida ay ku taalay boqortooyada dalka Saudi Arabia hadaba siyaasi Rashid Jaamacdari oo kamid ah siyaasiinta reer Soomaaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka wadani ayaa arintaasii wax laga xumaado ku tilmaamay isagoo arintaasii ka hadlayna wuxuu yiri anigu raaciya labadii xukuumadoodii kala dambeeyay ee kulmiye ee taageeray isbahaysiga uu Sacuudigu hoggaaminayo anigoo halkaa ka shidaal qaadanaya isla markaana shirkii jaraa'idii ugu dambeeyay iga qabateen hadda TV-ga Star-tiin ee ku muujiyay kalgacal tooyada Saudi Arabia iyo Soomaaliland ka dhaxaysa labada qodob anigoo raaciyo waanu ka xunahay waxaanu leenahay boqorka جلالة الملك المفدى خادم الحرمين الشريفين ملك سلمان بن عبد العزيز وولي العهد والأمين وانو كحناي محمد بن سلمان بن عبد العزيز وانو جيل يهوبا يدي لقرب تاقنهاي igeesta kala siyaasiyiin Rashid Jaamacdari oo aan wax ka waydiyay heshiis ay dhawaan wada galeen labada xisbi mucaarad ee cid iyo wadani ayaa waxay u dhacday su'aashii aan waydiyay sid xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee xisbiga wadani oo ka tirsan tahay iyo xisbiga cid ee dhawaan go'aan bay soo saareen ay kaga hadlayaan doorashooyinka oo in la soo magacaabo xubnihii ay ku heshiiyeen saddex xisbi qaran in arintaasi sad waragta arintaasi Soomaalidu waxay tiraahdaan faras dabadii nin ka degay wax u dhaamu waay qiil walba markii aan xukuumadda la hor dhigay ee ay waxba garowsan weyday inaanu arrituu cilal xaq fadiila xisbiyadu wax gaareen warbal sida toddobadii xubnoodna aan qaadanno halana soo magacaabo si ay doorasho inoogu dhacdo oo aan dimuqraadiyadii iyo geedi socodka dimuqraadiyaddu inaga weydoobin waan ku taageersanay waan ku raacsanay taasina waa taa siyaasi Rashid Jaamacdari oo aan wax ka weydiyay arinta koreen caalay iyo sidoo kale odayaashi arintaasi ku jiray ayaa waxa uu sheegay in arinta koreen caare aanay ahayn arin weyn balse ay ka weyntahay arinta ka taagan deegaanka Cilafweyn ee colaada labada beelood ee soo noqonaya isagoo sheegay in arintaasi wax laga qabto waxa jirtay odayaalba ku jiray sidii la isugu soo dhaweeyay la xukuumadda Soomaaliland iyo Colonel Caare oo ka tirsan ciidanka qaranka odayaashi dhawaan magaalada Hargeysa way maadeen bal arintaasi si aad u aragtaa si halkay ku dhimashay soo kartaa hawshaas arintaasi dhinaca ka yimid xagga Colonel Caare uu maaha ee Colonel Caare arinta Cilafweyn baa ka weyn Colonel Caare waa nin buur ku jira ciidankiisana la yaqaan aafada waxa weeye Cilafweyn Cilafweyn iyo Caare iyo ciddii rabshad wadaba odayaashaasi way ka ijaabo keeneen nabadgelyaanay ku dhawaaqeen gudaama laawa khalqu madaxweynaha intay arkayaan ayaynu sugaynaa madaxweynuhuna waa kii xalay kala ahaa burco markii aan galbeed tagi baa la yidhi odayaashii buu ka baxsaday waxaan u maleynayaa imika dee markuu yimaado nimankaasi sidaynu miidiyaha ka maqalay waxa ay nabad baanu sidnaa dhinac walba ka sidnaa adeerta Caare waxa ka weyn Cilafweyn taalee uma la dooxa nimanka in uu madaxweynuhu arko ay siday wixii ka soo baxana waynu ogaan si degdeg ah inuu u arko ayaa sharaf Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wugu Star TV Hargeysa.